ناقصن دا ودي آل ميل كستو أجوكتان واحد كسو دواتان برامج كفنك يسوغانتا أو دواد كان إذن كغا إيمان إيا حارونتا أين كلين أحنا مقالة دا مخدشو دواد كان وحا مرتيقو أهواد أركي دونتان بلس وحان كسو بوقان إيا ميت كميد آخو تيلا دا مخدشو كيالو إيبا محمد قدون إيبا نورا أو كميد أفنانين تي هورا إيقوح دا وابري أنا غنو شاكا iyo sidoo kale barnaamij aad u xiiso badan oo fankii suugaanta ku saabsan aad kaga bogan doontaan barnaamijkayga qaybihiisa hore mar kale iyo mar labaad waxaan idin ku soo dhaweynayaa barnaamijka fanka iyo suugaanta ee telefishinka qaranka Soomaaliya. waxay daawadayaal waxaan hadda sii korayaa dawqada sare oo ay ku sugan tahay Hibe Maxamed Nuur Hibe Gudoon si aan u gaarno barnaamijkeena fanka iyo suugaantana aan u sii daafurano. Maasha Allah. Aad baan u fiicanahay wariye xamdi aad baan kugu faraxsanahay. wanaagsan meel kasta aad joogtaan waxaad ku soo dhawaataan baro fanaankaaga barnaamij aan ugu magac darnay oo aan ugu talagalnay in aan idinku barno fanaaniinta iyo abwaaniinta iyo la xamiistayaasha magacaya maamuuska ku leh Soomaaliya. Taariikhdii Hibe Nuur ayaa barnaamijka ku soo qaadan doonaa hadduu baraali ka noqdoona waxaan idinku bari doonaa heesaa Hibe ee ku luuqaysay iyo sidoo kale kuwa ay ku soo caanbaxday Hibe Maxamed Hudoon. Hibe Nuur magaceeda oo saxda ah waa Sucaade Maxamed Hudoon. Sucaade waxa ay Hibe la baxday markii ay fanka ku soo biirtay balse Nuur waxa ugu daray Axmed Xasan Cuuka oo ah wariyaashii ugu cadcaday Radio Muqdisho kana tirsanaay Radio Muqdisho. Hibe waxay ku dhalatay magaalada Dile ee gobolka Oodal ee waqooyiga Soomaaliya maantana loo yaqaano Somaliland ayadoo yar ayaa waalidkeeda u soo wareejiyay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Oodal halkaas oo ay ku qaadatay waxbarashadeedii dugsiga hoose iyo dhexe. Kadib waxay u soo wareegtay magaalada Hargeysa oo ay ka bilowday fanka iyo suugaanta ilaa markii dambe ay u gudubtay caasimadda umada Soomaaliyeed ee Muqdisho. Firfircooni iyo fahan wanaag ayay fanka la soo gashay markiiba nasiib u yeelatay in ay hesho mid ka mid ah heesaheedii ugu horeysa ee fanka ku bilowday. Maxamed Cumar Hurre Allaha u naxariista ayaa heestii koowaad u dhiibay laxankana waxaa ugu laray ama u saaray Maxamed Cige oo loo yaqaanay Ilbir iyaduna waxay ku lartay codkeedii waxayna tiray naf jacayl haleele hool way yimay sida waan heeska ugu horreeya ee Hibe loo dhiibay oo ay qaado waxayna ku noqotay heestaasi fanaanad la aqoonsado iyadoo heesta qudha Eelhead ayaa markiiba Axmed Saleeman bide isna hees kale u dhiibay heesta oo markii hore waxa uu rabay abwaanku inuu Shamis Abukar oo loo yaqaanay ama ku magac dheereed Guduud Carwo Allaha u naxariisto u dhiibo waayo heesta waxay u lahayd abwaanka dareen gooni ah waxauna la jeclaystay inuu u dhiibo Guduud Carwo ama Seenab Xaaji Baxsan labadaas midkood haddii uu helo balse labadoodu waa ay ka cudur daarteen waxayna ka codsadeen abwaanka inuu u dhiibo inanta yar oo fanka ku cusub si ay ugu soo baxdo heesta isagoo ka cabsanaya inay sidii loo baahnaa u qaadi kari weyso ayuu u dhiibo heestii way ka soo dhalaashay tijaabadii xaqiiqdii waxayna Hibe durbobiyey xanatay abwaankii heesti aad u jeclaystay isagoo kala baqayna u dhiibay waxayna noqotay heestii loogu jeclaa waqtigaas ilaa haddana ma duugoobin oo waa sideedii laxankana waxa u sameeyay Ismaaciil Yare Allaha u naxariistay iyaduna cod dananaya oo diiqad ka muuqato ayay ku luuqaysay erayadii laab wax jecel ka soo gaay
waxayna tirwaadigan salite leexad ku sidatay had balaan uskanaye waan heeskii labaad oo hibo maxamed hudoon hibo noora ay qaado intaas kadib waxay hibo kamid noqotay aktarin tirwaadii shabeel naagood waxayna ka noqotay aktarada waxana loo bixiyay xidigtii shabeel naagood xaggaas ayay ka sii waday badweyntii faneed oo ilaa waqtigii dhawaa ay ku jirtay waxyaalaha aan ku xasuusano waxaa ka mid ah dagaalkii 77977-dii codkeeda ayay ciidanka iyo shacabka ku dagaal galeen iyada iyo boqorkii fanka maxamed saleebaan tuwe allaha u naxariistay oo hel isku ahaay iyagoo darandoorinayana lahaa geesiga dhulkiise guusha u horseeday geeridu dushaayay geedka haba oo ruwaayado badan ayay ka qayb qaadatay heeso badan ayay codkeeda noogu soo gudbisay heesaha kuwa wadani ahaa kuwa jecel ayay ahaayeen kuwana waxay u badnaayeen dhanka dhiirigelinta riwaayadaha xagga dhaqanka hidaha iyo asluubta wanaagga ayay u janjeedhay mar walba qabiilkuna lama waweyneen ee qarannimada ayaa kala weynaa hibo ilaa haddana waa sidaasi meel sare ayay taagan tahay waxayna taagan tahay afrikaanimo kadibna soomaalinimo xilligaa dalku burburay qof walibo waa kii meel u carare xaggaas iyo qurbaha ayay qabatay iyadu dad badan ayayna iska heleen oo abwaansan gub kamid yahay dalkoodii iyo qaaradoodii ayay u boholyoobeen dabadeedna intii ayay isaga soo horeysiisay oo intaynan dalki ku soo noqon ayay iyadu timid waxayna dhahdeen afrika waa dhulkeegii aan ku dhashay afrika waa dhulkeegii aan ku dhaqan afrika waa dhulkeegii waan ku dhiman afrika waa dhulkeegii waan ku dhaaranayaa kama goyn karna xusuusihii faneed ee hibanoore qalbiyadeena balse intan waxa iga tahay xusuusin oo waxa aan idinkugu soo gudbinayo barnaamijkan waa inaad wax ka barataan hibo maxamed gudoon hibo noore ilaahay cimriga iyo caqligaba ha u barakeeye fanaanada hibo noore waxay leedahay tiro badan oo heese ah kuwaasoo isugu jira wadani jacayl gubaabo dhiirigelin hasaabe ammaan duco wacyi gelin iyo wax sheegba fanaanadu waxay ka tirsaneed hobolada waaberi ee hogaanka u ahaa fanka iyo suugaanta soomaalida heesaha hibo maxamed hudoon waxaa ugu caansan oo soo qaadan karnaa heesta goronyo aamiinka ducadiyo heesta hayga tegin ee itali heesta kabuldhe waxay si talantaali ah u wada qaadayaan saalax qaasim heesta daawo dacalada waxay si talantaali ah u wada qaadayaan cabduqaadir juba heesta godadle waxay wada qaadayaan hibo nuuro maxamed axmed mooge iyo xaliimo khaliif magool heesta hal quraa waxay si talantaali ah hibo nuuro u wada qaadayaan fanaanka cabduqaadir macalin juba heesta safar waxay si talantaali ah u wada qaadayaan cabduqaadir juba waxaana heesaha ay keliga u leedahay ka mid ah heestii afrika waa dhulkeega heesta gacalku waa qani heesta rooble heesta kurbo iyadoo heesta afrika toos ay si talantaali ah u qaadayaan xasan aadan samatar gud ahaan barnaamijkii aad ku baranayseen taariikhda hibo nuuro waa inaga intaa waxaana rajaynayaa fanaaniin kaleeto aan idinku bari doono halkan taariikhyahooda iyo heesaha ay qaadaan aad ku mahadsantihiin la socodka daawashada iyo muuqaalkan la socodkiisaba subscribe waad saari kartaa like commentin oo aad nala wadaagi kartaa tiyay magura taariikh la soo maray sheekha macnaayse xamarwa madafan waana lagama marmaan malki dalkeen iyo kartida midnimada labadaba ku misno marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo xamarwa madafan tiyay magura taariikh la soo maray sheekha macnaayse xamarwa madafan waana lagama marmaan malki dalkeen iyo kartida midnimada labadaba ku misno marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo xamarwa madafan ani go marag furay dal magal madaxdi maantay u q
قلنت مقدشو ويا سمري يا دامع نيسو سند كيما موجدو بقول المشروع نفتم حب قليوي مضان تاسما يسمو